فصل ciyaarad ka horbay labada kooxood ee Barcelona iyo Manchester City waxay geesaha iskula galeen Champions League caawa ayse markale foolka isku diiray iyadoo ay su'aashu noqonayso imika Manchester City maxay cashar ka baratay ciyaarta hore xataa sanadkii tagay walow aanay ciidana hore ka soo dhufan kareen cidii adkaan lahayd misna dad badan ba aaminsana in Citizens ay u booqdigi kareen kooxda Blaugrana oo waxooga u muuqatay markaasi koox nasanaysa kadib sanado badan oo ay koobab badan oo isaga ka sacbaysan isee qaarada Yurub iyo caalamka yalkeeda taasi madan oo markii laba iyo Everton cooda dhulka lagu baray iyagoo waliba ku ciyaaraya barxadii ay badhoodu u badnayd ee barriga Manchester waxay dadku u badiyaan inay reer Catalonia ay markan kor u sii kori doonaan jaranjarada wareega xiga ee koobka horyaalada Yurub marka aanu hadaba eegno natiijooyinkii kulamadii ugu dambeeyay ee Barcelona iyada ayaa markana cad waana marka ugu yaraan aanu maankeena ku madadaalino inay badiyaan 12 kulan oo xiriir ka hor kulankii kayaabiska ahaa ee inkaartu kaga dhacday kooxda yar ee Malaga oo mid ku martay iyagoo minankooda jooga sabtigii na dhaafay City oo dhanka kale ay dhibaato ka haysatay inay daariso waaxda dambe ee daafaca oo shaqshaq noqotay intii uu ka maqnaa kabtan Yaya Toure oo koobka qaramada Yurub xulkiisa la qaaday waxay soo noqodkiisa ku muujiyeen goolin weyn kulankii ugu dambeeyay ee ay 5 gool ku rusheeyeen kooxda Newcastle United horyaalka EPL nasiib darro Xaaji Yaxye uu ka ganaaxan yahay kulanka kulul ee caawa kibaartu yeelanayaan sidaa darteed City waa inay samaysaa si kasta oo ay ku keeni karto laacib kabihiisa gashan karaan si ay isha ugu hayaan 3 kuray ee aan naxariista lahayn ee reer Koonfur America oo kale ah Messi, Suarez iyo Neymar oo ay baahda ciyaaruhu u yaqaanaan naanaysta kulmiska ah ee MSN iyagoo isku dayi doona inay mar kale fariimo guulood ka soo diraan fagaaraha Itixaad aan hadaba mar kale ku celiya waxaa caawa la kala ogaan doonaa in Manchester City ay cashar baratay oo ay tilaabo u qaaday dhanka ka mid noqoshada camaaliqooyinka ugu caansan qaarada majuusada ah ee Yurub iyo inay weli wadato caqliyadii kooxda yar ee ay beri ahaan jirteen dhanka kale waxaa iyana kulan adag dheelaya kooxaha Juventus iyo Borussia Dortmund kooxda dambe waxay noqotay mid ay dadku aqoonsan waayeen oo heybteedii lumisay tan iyo bilowgii dayrtan dhammaadka ah waxaana la degay dhaawacyo lafteeda hoos u dejiyay iyadoo noqotay cagasaarta jadwalka kala sarreynta Bundesliga Jarmalka haatan kooxdu way isoo yaray jabjabtay oo waxay ku naaloonaysaa 3 gool oo xiriir oo maxalli ah kuwaasoo aan kaliya sare u soo qaadin booskii hoose ay kaga jirtay Bundesliga balse sidoo kale dalacay macnawiyadoodii dhansanayd waxay abaal badan u haysaa wada shaqaynta dhurowda ee ka dhaxaysa laacibka khadka dhexe ee Marka Reus iyo dhigiisa weerarka ka dheela ee Pierre Emerick Aubameyang dhanka kale Juventus oo ay kooxdan isku dambeysay dhamaadkii Champions League ee 1999 oo xilliga koobka 3-0 ku qaaday kooxda Dortmund oo jufa ka dhufsatay koobka qura ee Champions League ay ka haysato waxaan wali ilaawin Marcelo Lippi oo xilliga hoggaaminayay Juve oo cod dheer ku sheegay inaan Dortmund la yeelsanin waana aragti uu qayb ahaan ka warqabo macallinka Juventus sida aad warkiisa ka dhadhami karto ciyaarta caawa waxay na siinaysaa 3 dhibcood taas ayaan ugu muhiimsan sida aan qabo waxay noqon doontaa ciyaar adag waxaanu ciyaaraynaa kulan 2 lugood ah sidaa darteed waxaa muhiim ah inaanu miisaan yeelan waayo waxaanu wajahaynaa koox leh waayo aragnimo ballaaran oo heer caalami ah balse Juve way la qabsatay kulamada noocan oo kale ah kooxda Bianconeri waa koox aan warkeeda war la dul saarin marka ay ka xariirtamayso horyaalka maxalliga ah ee Serie A Talyaaniga balse inta badan waxaa lagu xantaa inay tahay flop Yurub yalkeeda tan iyo bishii November wuxuu macallin Massimiliano Allegri kooxda ka bedelay shaxdii hore ee ay 3 isku difaac jirtay isagoo u bedelay 4 difaac waxaana tilaabadaasi noqotay mid fursad cusub oo ay ku fikiraan u furtay lacageynta khadka dhexe oo ay markii hore qasab ahayd inay in badan ku dhididaan caawinta daafacooda dhantaalan balse walow uu macallinkuba qirayo inay caawa ciyaartan ixtimaal kasta u furan tahay misna kalsooni badan buu ku qabaa marwadiisa gabowday ma warwarsana xaqiiqdii waan hubaa inay Juve samayn doonto bandhig weyn mararka qaar baanuse ku dhibaatoonaa inaanu goolal dhalino qaybaha dambe ciyaarta waana middaas sababta ay muhiim u tahay inaanu istijino dadku waxay naga filayaan inaanu badino kulan kasta laakiin taasi had iyo jeer suurtagal ma aha badinta ciyaar caynkan oo kale ahayse waxay muhiim u tahay kalsoonideenna waan u qalannaa inaan badino haddii aan eego shaxda labada kulan aan ku horreeyay kulanka Manchester City iyo Barcelona haddii aan ku bilaabo kooxda Manchester City oo ciyaareysa shaxda 4-4-2 gool walow waxaa ugu jiray Hart
halka difaac u yihiin Zabaleta, Kempany, Mangala iyo Kolarov. Qadka dhexana waa Nasri, Fernandinho, Silva iyo qofkii bedeli lahaa ee Toure. Halka weerarku uu yahay Gico iyo Aguero. Kooxda Barcelona ayaa iyaduna waxa u badan tahay inay la soo shirtato portieriga Bravo, Alves, Bike, Matthew iyo Alba. Waxaan ciyaaraysa shaxda 4-3-3. Qadka dhexe waa Rafinha, Busquets iyo Iniesta, iyadoo weerarkuna ay yihiin sida sheegnay Messi, Suarez iyo Neymar. Dhinaca kulanka Juventus iyo Dortmund, Juventus oo ciyaaraysa 4-3-2 waxaa gool walo u ah qabtaha weyn ee Buffon. Daafcu waa Casares, Bonucci, Chiellini iyo Bedouin. Qadka dhexana waa Marquinhos, Pirlo iyo Pogba. Waxaana ka horeeya Pereira oo lambarka 10-aad ee buuxa ka ciyaari doona, oo ka dambeeya Llorente iyo Tevez. Maxamed Xaaj Xuseen Raageed, Goal FM, Gothenburg, Sweden.